injineerada ka shaqeynaya dalka waa in la ka diiwaan gashan wasaaradda wadaagga number 1 number 2 shirkadaha dhisaya ee dhismaha ka shaqeeya waa in wasaaradda wadaagga ka diiwaan gashiin arinka saddexaad waxa weeye qalabka wax lagu dhisayo waa inteedina teeriisa la idin kala la idin la hubiya wasaaradda wadaagga iyo dabcan gobolku waxay leeyihiin waaxyaha quality control ka ama hubinta tayada qalabka dhismaha bari dhaweyd waxaan ka warheynay dhismayaal dhisayo intaasoo biyaan iyo maray dumay mas'uuliyad baa inaga saaran mas'uuliyad waxa ka saaran tahay anaga inaga saaran tahay waxa ka saaran tahay injineerada dhisay waxa ka saaran tahay qalabkii lagu dhisay cid ka taama cid samaysay mas'uuliyad waa in la qaataa mar dambe inaan dhicin weeye si aan taas u dhicin waxa weeye inaan inagu wada shaqeyno injineer dambe iyo shirkad dambe iyo qalab dhisme dambe oo iska soo gelaya ama shirkad wax iska dhisaysa oo aan la hubin ma soconayso haddii ay jiraan shirkado iyaga wax dhisaya qalabkii wax ku dhisayeen ay keenaan dhibaatooyin noocaasa wasaaraddana ka diiwaan gashayeen marka annaga khaladka leh waxa weeye waxaan wax u qalmin baan diiwaan gelinay laakiinse haddii ay dhacaan iyagoo aan wasaaradda howlaha guud ka diiwaan gashanin dadkaasi khaladka iyaga iska leh waxa weeye waxa laga yaabo accidentka dadka ka yimaada nin askari hadduu qof dilay hal qof baa laga yaaba inuu dilay oo accident ka dhacay laakiin engineer bridge dhan dhisay bridgekii dume waxa laga yaaba intaasoo qof inay ku dhintaan isku mas-uuliyad maaha biyaana intaas dhisme intaasoo biyaana intuu dhiso hal engineer oo dhibaato ka dhacdo ood garanaysa inta waxyeelooyin dad ka soo gaaraya marka waxa weeye mas-uuliyad badan baa ina saaran injineerada saaran birta aad dhisaysaan mas-uuliyad badan baa saaran dad badan baa ku noolaan doona marka waxa weeye inaan wada shaqeyno ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees